Yusuf Hassan wuxuu soo hadalkaaday wadamada dariska Ethiopia, Eritrea iyo Djibouti. Qodob muhiim uu ka dhawaajiyey oo ah in xorriyadda saxaafadda Soomaaliya ka jirta aysan wadamadaasi ka jirin, hase yeeshee wadanka dariska ah ee Kenya ay xoolaha uga horumarsan tahay. Cabdiraxmaan Karoolka oo muddo dheer BBC-da kasoo shaqeeyey tabtiran uu ka soo hadlo. Cabdiraxmaan, marka aad wargeysyada London akhrisay, Telegraph marka aad akhrisay, Daily Mail marka aad akhrisay, iyo warbaahinta kale, Soomaaliyana ay aragtay, maxaa sawir noocay ku soo baxay?